runtii maanta waxaa noo soo gabagabay ilaahay mahadii shirkii maraakiista ee shirkii 4-10-aad ee uu martigeliyay markaska Tawfiiq. Runtii maraakiista waa 37, maanta waxaa kasoo qayb gashay 32 markas. Runtii waxyaalaha ugu faqri waxaa ka mid ah waxyaalaha hortabinta la sida dhalinyarta maxay ahayd mustaqbalka maraakiista dhismaheeda, in la mideeyo maraakiista oo loo sameeyo maxay ahayd urur ka turjuma matana dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan degan. Runtii saddexdaba waa la isku waafaqay. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka sanadka dambe in intaasoo hirgashay la yimaado. Runtii sanadkii hore waxaa xoogga la saaray dhalinyarta. Tawfiiq isagoo ka duulaya shirkaasi waxyaalaha aan qabanay waxaa ka mid ah inaan keenay dhalinyarta habeenka Sabtida iyo Jimcaha. Jimcahana gabdhaha iska leh Fred Assemblyna la yiraahdaa, Sabtigana waxaa iska leh wiilash. Waxaa kaloo aan qabanay conference oo dhalinyarta ah oo aan ku qabanay halkaa Roman oo aan sanadkan matana soo gabagabeyn dhismihiisa. Dhismaha dadka kasoo qayb galay waxay ilaa iyo 1000 iyo xoogaa bay ahayd. Waxaana wadaadada ka yimaadeen dad ku hadlaya luqadaha aan af Soomaaliga ahayn. Marka runtii waxaan leenahay marka inaan wixii sanadkii hore kasoo baxay shirirka inaan gaarnay mataqaana yoolkeeda. Sanadkan waxaan rajaynaynaa arrinka ah in maraakiista la mideeyo, in mataqaana markaskii maanta loo coday dhismihiisa waxyar ay ka dhinayaan in la dhammaystiro. Waxyaalaha ugu muhiimsan runtii maraakiistan waxaa hogaamiyay xukeynka ah Ustaad Nuux iyo Sheekh Fuad. Marka waa laba nin oo rug cadayaal ah. Marka runtii dhowr sano ilaa iyo 12 sano ay soo hogaaminayeen maraakiista. Aad baan mataqaana kulli dad waay arag oo meel fiican soo gaarsiiyey. Haddana waxaan rabnaa stepka labaad inaan qaadno oo laga dhigo urur diiwaan gashan organization number leh, markaasi Soomaaliduna mataqaana maraakiisteeda ay midlam ka noqdaan. ilaahba subxaanahu watacaala mahadle. Shirkani wuxuu ahaa shirkii 4-10-aad ee maraakiistu ay yeeshaan, waana markii labaad ee Tawfiiq lagu qabto. waxayna keentay tusaale ahaan qofka Hamar Fees iyo Taramsa haddii lagu qabto Beergan oo kale ka imanaya diyaarad soo qaata inuu laba diyaarad ku noqonayso. Haddaba sanadkii hore markii halkan lagu qabtay la gaaray inay maadaama caasimaha tahay Tawfiiqna masaajidkii ugu weynaa ee ummadda Soomaalida ahay lahayd uu yahay in Berman looga dhigo Oslo, gaar ahaan masaajidka Tawfiiq. Weliba si gaarana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Gudoomiye Ibraahin iyo guddiga la shaqeeyana, dad aad u sharaf leh oo akhyaar oo maxalayda khibrad u leh. Waxana aad iyo aad bay hadaanka xogeyn ahaan nahay aad iyo aad bay noo caawiyeen, taasina aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa kadib ajadaha shirkiga sanadkii hore wax ka dhalinyarta ka mid ahaa aad iyo aad wax looga qabtay. Dhinac kasta marka laga eego guddiga in lagu daray ahayd, maraakiis badan baa guddiga ku dartay. Xataa qaarkood waxay gaareen dhalinyartii ku dhalatay waddanka kan ee intay viidar goonaha kaga baxeen dabadna jaamacadda Islaamiga tegey inay shaqaaleysiyaan imaamiga ka dhigteen. Taasina waxay keenaysaa mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaahdo dhalinyartu inay maraakiista gacanta ku dhigaan oo imaamiga ka noqdaan, way inagu dadkeenan waaweyne yimiday marka dambe luqaduna way nagu adag tahay, wax kastana way nagu adag yihiin, iyagana wax badan baa u fudud. Ninka dhalinyartii markuu guddiga noqdana aad iyo aad bay ugu fududahay inuu dhalinyarta masaajidka keeno. Taasi waa mid. ajandaha shirkan laftiisu sanadkan lagu qabtayna waxa kale dhowr ajandaa ka mid ahaa. Kow, marka ugu horeysa dhalinyartu ahaa, waxaan keenay wiil dhalinyara oo isna laftiisu halkan intuu fidirag wanaag kaga baxay jaamacadul madiina tegey. mawduucuna wuxuu ahaa maxaa dhalinyarta ka hor jooga inay masaajida ku xirmaan. aad iyo aad buu si fiican buu uga hadlay wixii rafaraad iyo wixii laga soo qorayna waan soo diyaarin doonaa, maraakiista waan gaarsiin doonaa, meel kastana waan adigaa siciid ahaan laftaada waan ku soo diri doonaa wixii la gaaray qaaradaas. waxaa kaloo ka mid ahaa talabaad maxaa la yiraa maraakiistu maadaama shirkani ahaa shirkii 4-10-aad raalli ahow, in badan buu soo socday in waddanka laga diiwaan geliyo oo urur jira noqdo. hadduu urur jira noqdana wax badan buu mato khatari doonaa. tusaale ahaan maxaa la yiraa markuu xafiis yeesho uu noqdo urur weyn
وحب بدن بوكا تري دونا امدا دينع كاستما خلايق وحاجه وحبرشده وحلا سمين دونا هدي لا هيله هدو غود علم باريس هدا سمين دونا او كخيلن اوركاسي او بارا مدرن يرتا هداي نقطو كنت ايما امسا مثال دكتور لين هي امسان افوكال لين هي امسا بي اي جي دي هايستا امسا وحب بدن بكا تاي كرتا امسا دلن يرا سند كان كسوبخاي بعلات سوالان جامعه نغا غشاي غشاي يا لغا با يلي باري دونا وايو مركات غوديغاس ريسو وح بدن بو قبن دونا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله مقعي هو عبو غادر محمد علسو وحان كيمت نستوانجر وحان متالي سلامس كوبلارين سنتر مسجد النور وحان يمت وحان كقيب غالي كولن كي مراكيستا فريق طوانات لغو غاباني أوسلو رونتي توفيق مسجد ومرتقالي رونانتي وكولن آدي آد مهم ومدى صوماليات آد مهم ومدى مسلمين تا دمان رونتي آد مهم waxyaab la taaban karo wax ku oolan ka soo baxa isku xirnaanta umada muslimiinta iyo maraakiista Soomaaliyeed ee runtii wax aad iyo aad qiimo ugu fadhiya umada suugaaran umada Soomaaliyeed in yaani laga hadlo laga doodo laga xal laga gaaro sidii mustaqbal iyo maaragtay dhalinta ku dhalatay wadanka Norway wadadkina bedeli lahayn mustaqbalka runtii soo socda maadaama anaga oo sii socono markii loo sii gogol xaaro ayagii mustaqbalkoodii arrimahoodii laga tashto ka istaban gar ahaan runtii shirkan aad buu muhiim noogu yahay masjidka istaban gar runtii waa masjid umada Soomaaliyeed oo dhan runtii meel lam ka tahay ilaa 29 runtii wadan runtii marka kulankan aad buu qiimo ugu fadhiya waayo waxyaabaha laga dooday marka fiiriso Soomaali kaliya gaar kuma waayo umada muslimiinta runtii masiirkoodi ayuu qusaya marka umadii aan ka imid ee matalayay Soomaalida iyo umadii kaleba oo wax aad qiimo ugu fadhiya waxyaabahan anagu runtii aan ku soo kordhinay kulanka waxa kamida runtii waa aqoonsi wadaarsi waayo waxna way ka maqan yihiin waxna waa sidataa walaalahan waxaan la qaybsanay qibradeena iyo waxaan fikrad ahaan aan afarina leenahay ayagana waxaan la qaybsadeen runtii wixii u muhiimsanay runtii waa shir qiimo iyo qaaya ugu fadhiya umada muslimiinta gaar ahaan umada Soomaaliyeed bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu ala sayidina muhammad wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin ama ba'du an waxaan matalaya oo ka imid magaalada Stordal islaamiska culture center waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirka maraakiista ee lagu qabtay tawfiq center idag waxaan rabaa in aan faahfaahin yar ka bixiyo shirka ajendayaashiisi iyo wixii maaragtay u qabsoomay Stordal Islaamiska Culture Center waxay ku taalaa magaalada Stordal oo waxaan leenahay masjid masjidkaasna wuxuu bixiyaa adeega masaajida kale ay bixiyaan oo salaada lagu oogaa oo ciidaha u dhigaa laakiin ambitionadii aan lahayn oo kale oo ay ka mid tahay inaan masaajid iibsano iyo inaan maaragtay horumarino masaajidka ayaan ka soo jeedinay shirka waanana laga aqbalay oo waxaan maaragtay aan loo ogolaaday inaan masaajidada tabarruc ka aruursan karno insha Allah sanadka soo socda waa ku faraxsanahay iyadoo la codeeyay inaan codki helnay alhamdulillah rabbil alamin ajendayaashii soo jiito shirka ku jiray waxa ka mid ahaa arrinka dhalinyarada sidee masaajidka loogu soo xiraa oo ay tahay in arrin mar hore lagu baraarugo ahayd hase ahaatee hadda markaan alxamdulillaah ilaahay haddana waafajiyay arrinkaas oo u baahan cilmi baaris marka hore in la sameeyo oo aan isla wada garanay si habka aan u sameynayno ama dhalinyarada loo soo dumaayo oo loogu soo xiraayo masaajidka ay u noqoto wax cilmi ku dhisan insha Allah magacaygu waa Abdujana waxaan ka imaaday waqooyiga Noorga Tromso magaalada Tromso la yiraahdo aan ka imaaday waa waqooyiga Noorga masaajidku ugu weyn oo dhinacaas iska jira ayaan nahay alxamdulillaah shirka si aad u wanaagsan buu noo soo dhamaaday ajendayaashi laga hadlana waxaa ka mid ahaa mid sanadkii hore hadaa xasuusid aniga aan ka hadlay oo ahaa maxal dhig jiray daladii guud oo umada inay sameysato alxamdulillaah taa waan ku guuleysanay maasha Allah dalad baan u sameysanay markasida dhan ay hoos imaanayaan taas oo sababayso in ma aragtay markii waxay iyaga soo go'aamiyaan masaajidda dhan
يكون سنانا يعني إن شاء الله مركز تاس أيا قول وين أنا يعني هان إيه مساجد كنا دلالة داس وحنا جا عاوني كرتاه إن ما أنت كوس كبس وقت مساجد ير أو لقولي هاي أما مساجد مكو قف يبصروا هدوم العق ورصدي أو العق يرى كده ما أنت هاي دلالة داس وحنا جا عاوني كرتاه إني أو أوليسه إني العق تاس ay u dhameystirto iyagoo kasoo qaadaya markas kale oo damaanad qaadayo iyagoo maxal dhijir ama lacag u soo ururinayo yani awood bay lahaanaysa ee masajidada kula hadasho ama lacag oo soo qaado ama oo soo amahdo ee masajidkaas kale ku badbaadiso taas horta tan ugu weyn tan kale waxa weeyaan haddii kale waxa laga hadlaa ajendaha maxal dhijir ee umrado kale umrada haday qabilsanaadaan waxay yani qof walba anigana soo weydiyo for example kale oo dhaho أحداث مساجد تهين عمران وباهن هاي محد نجا عاوني كرتان ما دامو أجرتو دلاد داس جود أو مركز لنا سوي ما نيان عمردي إيه ذا قابل كرتو هدي حج لو بهذا إيه ذا قابل كرتو هدي وحول بقى مسلمين تصوماليات أو بهذان وحبين بكتر كرتا مركز أنا كلين فائدنا معنا وحي فائدو تهي أمدورن أمد المجتمع الصوماليات أو كنول نوروي أيهاوس ما نسوا marka awood bay yeelanaysaa haday noqoto dawladda la hadalkeeda haday noqoto wax u tarka Soomaalida dhan marka taas waxa sababi karta xataa sida yaani sida ka jirta adduunyada kale yaani xataa fatwa haday la soo saarayo kale oo maanta Norway oo kale fatwa laga soo saarayo yaani waxay fududeyn karaan inay culimo isku keenaan fatwa qoran oo la garanayo ay soo saaraan oo la dhaho fatwadaas ayaa Norway een culimo hebel ee soo saartay iyaga marka een fududeyn karo anaga in aan ficilayd hadda maadaama masjid aan iibsanay waagaan iibsanay masjidka waxaan ku rafaadnay saan ku iibsanayn lacag baan ururin jirnay markii lacagta inta sanaan soo ururinayna markay noqoto ina iibsano maalmo laba wixii way si qaaliyo waayeen markii ugu dambeeyay waxaan rabo waxaan u baahanay markii waxna deymiyo marka wax waxna deemi maana heli karin laakiin hadii maxal jiray in markii sano kale ee dalad aan u leenahay awood baan u lahan lahayn in markii ka waxaan naga dhiman ee noogu daraan kadibna inaga iyaga aan gudno marka mas'alada ugu weyn horta waxa weeyd mujtamaa guud oo wax faa'iido ah u dhashay arinta Maryland kana way jirtay oo dhibaato nu weysay oo markasada in aan ka wada hadlayne oo maarta aan xalineyne ayadana waa xalina insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنت وحى إلى مهدي سأه إن سوء إيماني أنجو أحمر كست كل دوان سومالدة ودن كنوروي كدسن مراكز تاسو مارت مامولا مساجد كويا لودن كنوروي مس أنجا وحى كسعودي مسجد ليرادو فلورو سلاميسك كولتور سنتر أو كويا لمجال فلورو كمونها تشين لدهو gobolka Westland aan anaga waxaan maartay xubno waxa ka ah ilaa 800 xubnooda maartay ka ah xubno masajidka oo kuwaas oo ka tirsan maartay degan magaalada Fluro iyo hareeraheeda hatta waxay degan yihiin komunyal ku wareegsan Fluro oo aan Fluro ahayn way degan yihiin aan marka meesha masajidku wuxuu sameeyaa howlo kala duwan sida in salaada lagu tukado iyo inuu maartay ka caawiyo dadka waxbarashada islaamiga sida barashada quraanka kariimka ah ee qorista iyo akhrinta carabiga iyo tarbiyada islaamka ee duruusta waxa la siiyaa xataa maartay hooyooyinka la siiyaa aabayaasha la siiyaa waxa la siiyaa caruurta waxaan leenahay macallimiin oo rag ah macallimiin dumar ah intaba waa leenahay ee shirka waxaan la iimaaney ee maartay waxyaabaha aan ku riyoonayno oo waxna ay noo soo rageleen waxna aysan noo soo ragelin oo aan isdhaahnay bal hadii maraakiista ay maartay fikradaha kala duwan ay hayaan u kaashada ina maartay hadafidaas la gaaro mustaqbalka wax badan ayaan noo soo iftiimay runtii sida maartay dhalinyarada sida loogu soo jiidi lahaa inay noqdaan kuwo ku xiran masajidka inay noqdaan taasoo aan maartay aan dhibaato badan ku qabnay oo aan markasta ku fikireynay sidee maartay lagu jicilaysiin karaa runtii fikrada kala duwan oo maaratay waxa lagu soo bandhigay meeshan oo aad u qiimo badan aad ayaan maaratay ugu faraxsanahay waxaan la tigi doonaa markaan ku laabto dadkii aan ka soo tagay fikrada badan oo wax gal ah insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa in wax badan aan ka gaari doono insha Allah mar dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim aniga magacaygu yahay Amin Cabdullaahi Qula kana soo jeeda in gobolka Hordaland ama imka la yiraahdo Westland in waxaan ka socdaa masajidka Bergen
مانتا شركي وحلوسو جبجبي افري توبنات مراكيستا نوروي ان الحمد لله رب العالمين مساجك توفيق يعني الهي سوكدي مهدو ايوسو ناتي ان او مانتا ادي ادو اسكحل قاضي ان او نغسو قيب قليو اما مركزكيسا لوغو قبطو او نو جوجل حاري او نو جوجل فيديي ان وحيابا بادن ايا لغاقا حدلاي دالنيارادو اوغو مهم سنتهاي اوغو نو هور ريسو ان سيدي دالنيارادو لوغو سو قيب قلين لها اما هداي تهاي قاركا قيب قادن ايا حقا قو آنكا مساجد دادا اما لوغو سو دبالي لها مساجد دادا ان اي دحجوغان وحا كلو كو تيري اريما كالو او كو سابسان عمردي سيدي يعني لوغو ودا هدل لها ان وحا كالو او ادي ادمان تو مهم سنة in daladan oo 14 sano soo shaacay oo maanta sanadkii 14aad ahayd in lagu dhawaajiyo ama lagu go'aan qaato yaani cod aqlabiyad waliba aqlabiyad aad u badan in ay noqoto mid hirgasho oo laga dhigo dalad u shaqeynaysa masaajidada Soomaalida ama maraakiista Soomaalida meel ka soo Norway ka joogto oo ay hoostageyso in arima badan muhiim ah oo laga dhawaajiyay ba jira yaani raayi qaadasho iyo iswaydaarsi badan oo meesha ka dhacay maanta ahaan anagu qaybta horta mar walba waxaan awood aad u saarayay maadaama dhalinyaro cuslaateen ahay qaybta dhalinyarada in oo aan aad uga hadlayay si dhalinyarada loogu soo dabaali lahaa san hadda ka carabaabay masaajidkii waayo dhalinyaradi aad iyo aad ayaan u arkaa mar walba inay ka sii socdaan xagga masaajidada si dib loogu soo celin lahaa activity-yada si loogu sameyn lahaa in kala duwan iyo si kasto oo wax wal oo ka qayb qaadan kariya dhalinyaradu in ay dhex joogto masaajidkii halkii banaanka ay ka joogi lahayd marka masaajidada qaar baa soo jeediyay in loo sameeyo football camp oo anagu mar markii qaar kudaan u sameeyno in beergan ahaan in oo aadi aadi markan noo sii dhiirigelinayo inaan u sameeyno aan isku day doono hadaan masaajid beergan ahaan aan ka soconno hore waan u qaban jirnay intii koronihii baa naga yara kala kicisay arrimahaas iyo in aanu awoodo xoog u sii saarno san hadda ka carabaabinayo dhalinyaradeena waayo dhalinyaradu waa mustaqbalkeeni waa kuwii dhexli lahaa maanta yacni maraakiistan laga hadlayo iyo meel kastay ku jiraan haddii dhalinyaro meesha ay ka maqan tahay wuxuu masaajidu shaqeynaya maraakiis ma jirto marka waxa ugu muhiimsanaa aad iyo aad ula soo dhacay maanta ahaan labada arrin ee aan sheegay dhalinyarada ku saabsan oo dhalinyaradii loo helay yacni waxyaabihii lagu qabanayay hadda ahaan xitaa loo xil saaray guddi loo xil saaray yaanan oranay guddi loo sameyn doono insha Allah taala ka hadli doona ama soo baaritaan xeel dheer ku sameyn doona dhalinyaradu sababta aanay masaajidka u joogi kareen iyo waxyaabaha keeni karaya dhalinyaradu inay dib ugu soo noqoto oo lagu soo jiidan karayo hadda waxaan u jeegay walaalkeen Maxamed Allah ka jazaysiyo oo jaamacad Madiina ka soo baxay oo aad iyo aad isaguna wax noogu soo yacni cilmi dheer naga soo siiyay noo jeedo yaa qodobadii aan u raaci lahayn oo insha Allah taala hadda marka aan togo beergan ay noqonayso in aan yacni anaguna application keda aan ku soo qabano insha Allah taala bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Umar Xasan waxa garabkayga taagan Bilay Yahi Macalin iyo Mustafa Ahmed Hussein waxaan ka soconaa Moss Climate Center oo ku yaala magaalada Moss waxaan ka soo qayb galnay shir kulankii maraakiista oo 14aad een kulanka maanta ajendis wuxuu ahaa sidii loo xalin lahaa een caqabadaha haysta maraakiista ku yaala Norway oo dhan ay ugu badan tahay yaani dhibaatooyinka ka haysta een deegaanka een dhalinyaradii oo sidii dhalinyarada loogu soo xiri lahaa een masaajidyada een tacliinta sidii loo ballaarin lahaa iyo maxaa tiraahda imrada iyo xajka iyo sidii loo qaban lahaa marka waxyaabaha maanta noo suurta galay oo shirkeena aan ku guuleysanay waxa kamida in dhaqaalihii loo ogolaaday sanadkan inay helaan walaalaheen ka socday Shoordal oo sanadkan maxaa tiraahda loo ogolaaday ilaa sanadka dambe iga haysta waxa kale oo noo suurta galay oo shirka maanta ka soo baxay in aan sameysanay dalad oo maraakiista Norway oo dhan ay ku midaysan yihiin oo go'aankeeda la qaatay een kaas oo maxaa tiraahdaa een guddi loo saaray guddigaas oo sameyn doona shuruucdi uu ku shaqeyn lahaa ururka kadibna ururka la aasaasay toosan ururkaas oo aan maxaa tiraahdaa rajooyin ka qabno sidii uu u xallin lahaa dhibaatooyinka maraakiista haysa haddii kamid ahaan lahayd maxaa tiraahdaa sidii dhaqaalaha loogu heli lahaa maraakiista oo badankood kira ku jira tarbiyadii maxaa tiraahdaa khilaafaadkii baanu waanihii iyo waxyaabo badan oo kamid ah.
marka guusha samaynta noo soo tagay aad aan u faraxsanahay wallahi aniga baahiyan la mid baahida maraakiista badankood ay qabaan oo ah in aan deganahay lokaal oo kira aan rabnay in maxaa tiraahdaan laga taakulay dhaqaale sidii aan u iibsan lahayn masjid anaga aan leenahay waayo masjidka hadda aan deganahay wuxuu ku yaalaa dabaq saddexaad waa kiro waa maxaa tiraahdaa meel duqa mar walbana waxaa tiraahdaa waxaan lagu dhigi karaa kabaxa marka masjidkana waxaa maanta madlamka 850 qofood in ka badan marka waa wax aada u dhib badan in 850 qofood maxaa tiraahdaa muddo 3 bilood obsigarsin la siiyo la yiraahdo kabaxa meesha aysan haysan meel ay tagaan marka taasaan ugu weynay taasaan nimid marka walaal kale oo naga baahi badanaa jiray oo maxaa tiraahdaa yacni tan annagana haysata mid ka badan haysatay marka iyagayaa sanadkan loo ogolaaday marka anaga insha allah waxaan rajaynaynaa in sanadka dambe haddana mar kale inaan isku dayno walaal siciid nuursoom wuxuu weydiiyey halkan shirka lagu qabtay siduu kuula muuqday faa'iidadiisu maxay tahay muxuu qaban doonaa muxuu qaban jiray halkan waa shirkii maraakiista oo maanta dhammaaday oo sanad walba waxaan ku maraakiista ayaa isu timaada miskan tawfiiq ayaa u badan in lagu qabto sanadaha inta badan markaa kulankani wuxuu maxaan kula faa'iido u leeyahay isku xidhka dadka soomaaliyeed ee degan norway yuu faa'iido u yahay wuxuu isku xidh u yahay maxaan ku idhaahdaa kulamada maxaan ku idhaahdaa la joogteeyo oo lagaga hadlayo maxaan ku idhaahdaa dhibta dadka soomaaliyeed haysta taasaa lagaga hadlaa oo culimmadu ay isu timaadaa maanta ugu dambeysay shirkaasi arrimo waaweyn baa lagu gaadhay matalan maxaan ku idhaahdaa waxaa sanad walba lagaga hadlayaa wixii dhibeena haysta waxaa lagaga hadlayaa caruurta maxaan ku idhaahdaa banner fanku maxaan ku idhaahdaa inaga qaato caawintooda lagaga hadlayaa sidii loo kaalmayn lahaa waalidka sidii looyaro loogu qaban lahaa sidii caruurtaa loo soo celin lahaa caruur badanna waa la soo celiyey dad badanna waa la soo celiyey waxaa kaloo laga hadlaa maxaan ku idhaa baahida u taalla masaajidada iyo dhismayaasha u taalla ayaa sanad walba waxaa la siiyaa masaajidada mid ka mid a ayaa wadajir loo dhisaa baahiyo caynkaasaa la daboolaa waxaa la daboolaa maxaan ku idhaahdaa in dadka maxaan ku idhaa reer norway ay fikir midaysan ku maxaan ku idhaa ku walaaloobaan waxaa kaloo oo lagaga hadlaa shirkan oo wax badan aragteen gurmadyada masiibooyinka waddankeeni ka dhaca oo maraakiistu maxaan ku idhaha ay hormood ka tahay iyadoo kaashanaysa guddiyada maxaan ku idhaha kala duwan ee maxaan ku idhaha guddiga masiibooyinka masaajidada iyagoo maxaan ku idhaha kaashanaya faa'iido badan oo caynkaas ayaa laga hadlaa marka waxaan leenahay insha allah shirarka caynkaas oo kale ah faa'iidadaasay leeyihiin waxaan idiin rajaynayaa dadka soomaaliyeed ee norway degan oo aan gaadhsiinayaa in ay ku midoobaan oy mid noqdaan norway gudaheeda fikradaha iyo dhibta ay maxaan ku idhaha ku midoobaan ayaan idiin rajaynayaa insha allah khayr baan idiin rajaynayaa wixii dhiba allah inaga qaado wixii bukan caafimaad allah siiyo caruuraha allah inoo soo hadeeyo waalidiinta iyo hooyooyinka allah isfahamsiiyo guryaheenna guryadiina allah ka dhigo subxaan rabbika